الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. waxaan rabaa inaan isku baraarujino wax kamid ah ahmiyada ay salaadu leedahay markaad fiiriso waaqiceena ama waaqicul muslimiin al-yawm dadka muslimiinta ah ee maanta jooga in badan oo kamid ah ilaa qof ilaahay u naxariistay oo alla uu waafajiyay mooyaane subxaanahu wa tacaala waxaad moodaa inay u tukanayaan keliya iska rida salaada laydinku farad yeelay qaarna wayba ka dhawaajiyaan oo waxay yidhaahdaan waajibkaan iska ridaya waa iska ridaya macnaheedu waxa waaye wax dusha ka saaran oo culaysa oo iska soo ridayo kaloo salaadii ka dhigaya salaaduna ma aha wax la cuslaysto ee waa wax lagu raaxaysto hadduu iimaan jiro qawiya iimaan xoog badan hadduu qofku leeyahay salaadu wuu ku raaxaystaa nabigu sala allahu alay slam wuxuu dhihi jiray arixnaa bihaa yaa bilaal bilaalow noogu raaxay salaada salaadu raaxo waa hadday arrini nabiga la soo dariisto sala allahu calayh wasalam oo culays soo wajaho salaada ayuu qaabili jiray waa tuka jiray nabiga calayh isalaatu wassalaam waxyaabaha murugada iyo culaysyada lagu khafiifiyo ama layskaga dulqaado waxaa kow ka ah salaada qofka hadduu salaada qaabilo biqalbin xaadir wa biqalbin khaashic hadduu salaada ku qaabilo qalbi jooga oo aan maqnayn qalbi khushuucsan oo aan qaflo ku jirin laa shaka inuu raaxo dareemayo raaxadaasina waxay keenaysaa inuu hilmaamo murugadii haysay oo dhan inuu hilmaamo culays walba uu dareemayo uu hilmaamaya waxaa hilmaamsiinaya raaxadaasi uu dareemayo waana meeshii culammadu qaar ay yidhaahdeen man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alaakhira qofkaan jannada adduunyo gelin janno aakhira ma galo jannada adduunyo waa cibaadada macaankeeda iyo raaxadeeda oo salaadu ay qayb weyn ka tahay ama ugu horayso waa janno adduunyo raaxadaas adduunyada qof aan helin raaxada aakhira ma helo salaada marka horta waa inaan u fahamno inay raaxataa waxaa ugu badan ee shaydaan uu kaala dagaalamayo oo dagaalka ugu culus oo kugu qaadayo waa marka salaada aad qaabisho maxaa yeelay salaada wuxuu dareemayaa shaydaanka qofka hadduu la yimaado salaad dhammaystiran min jamiici alwujuuh qofkaasi qof liibaana inuu noqonayo haddaad liibaantana maxay u tahay shaydaanka khasaaray u tahay iyo guuldarro ma raba marka inay guuldarro ku dhacdo dagaal culusa wuxuu ku soo qaadayaa qofka markuu tukanayo marka koowaad salaaddii buu culays kaa saaraya intaadan gelinba ka hor salaaddii inaad cuslaysato ayuu xoogga saarayaa haddaad nafta la jihaado ood ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashato salaaddii qaabisho wuxuu isku dayayaa salaadaasi inaysan maqbuulo noqon sow kaaga fashilin lahaa lidaalika mar alla markaa salaada gasho ayuu wuxuu kugu furayaa mashquul iyo inuu ku soo xasuusiyey waxaadan xasuusan maskaxdaada inuu saaro niyaddaadu ay tagto niyaddaadu hadday tagto axaadiida waxaa ku soo aroortay qofka markuunu salaada xirto inuu yahay qof ilaahay qaabilaya subxaanahu wa tacaala fa innahu yunaaji rabbah ilaahay buu la faqayaa haddii qalbigaagu baxo ood ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii aada la faqaysa aad ka jeesato ilaahay waa kaa tegayaa subxaanahu wa tacaala ilaahay waa kaa tegayaa hadduu ilaahay kaa tagana macnaheedu waa maxay salaadaadu wax faa'iidaa ma laha hadduu ilaahay kaa jeesto subxaanahu wa tacaala salaadaadu faa'iida ma leh intaad ilaahay qaabilayso alla waa ku qaabilayaa
ولذلك في الحديث وحكوص أرارتي في الحديث القدسي إنه الله سبحانه وتعالى يري قسمت الصلاة بيني وبين عبدي صلاة وحن أغيبي أني أضونك مركز فاتحة آخرين صلاة سورة الفاتحة صلاة حديث كجرت فاتحة الأولى جيدة مركز تراد الحمد لله إلهي وكو جوابيا الحمد لله رب العالمين الله عليه أضونك ويقوم مهدي الرحمن الرحيم أضونك واي أماني مالك يوم الدين الله سبحانه وتعالى وحليه مجدني عبدي أضونك وإويني إياك نعبد وإياك نستعين هذا لعبدي ولعبدي ما سأل يعني آيات والبض أخرصه إلهي وكاك جواب يا سبحانه وتعالى مناجات وفقد ولا يغان صوما أذيك يا ربي إذن كان حيث هذا مركب فاتحة آخرين يسو قلبي قاقونا مغينة وحد آخرين يسا آذن أوغين إلهي وحبكو فلما سبحانه وتعالى قلبي مغان وأن حاضرهين وحين تاتو سنيسا قفكاسي إنو موغيهي إنو الله هرتاقين سبحانه وتعالى هذه قفي كل جوه من البشر أو مخلوقة كمدة لكن قف أكتر مقع كله يهي أما قدرين قيمة أضو هيسو أما إذن كده حيسب إس قدرين أي قفك أصيغو كل هذا لايا مسكح ذا أي مغانتا قفك أسمحوكو أركيا قف أندنيني بوكو أركيا مركو أنت كل هذا قلبي قابو مغينيا أي مركو سؤالك ويدي ياه لا مر والبا wuxuu ku leeyahay warkayga kuma socdo sida darteed qadarin iyo ixtiraam midna kaama helin buu ku leeyahay oo kugu la dagaalaya haddana waa bashar ilaahay baa hortaagan tahay lama rabo qalbi maqan inaad hor istaagto salaada waxay ka kooban tahay laba qaybood afcaal iyo aqwaal aqwaasha waxay iskugu jirtaa qiraa'atu alqur'aan iyo dikrullah qur'aan la akhriyo iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xuso la nasaho lagu mahdiyo baryo ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala waxyaabahaasay ka kooban tahay waa aqwaashii afcaashana waa xaalado kala duwan aqwaasha macaani bay leedahay tadabburay u baahan tahay aqwaasha أفعاشنا معاني بيلاضة معاني ذا أفعاش مركا هذا حرمنا واقعبت أفعاش إنا كهذا قيبت أقواش إن بدنا لقى هذا الآن أفعاش صلاة معاني وين بيحن بارسنتا مركا استاغ يسو تاغنانتو معنى وين بيوضاتا صلاة وين لاستاغ مركا لتوكنا يصوما وقوموا لله قانتين قوموا لله واستاغوا وإلهي درتي استاغاسي معنى وين بوحين بارسيا قعمها كور لو قاداي ما يقف حالدودان سو مرنay in gacmaha kor loo qaadayo ayaan doodan ka soo sheekeynay afar xaaladood way afarta xaaladood gacmaha kor loo qaadayana macaani bay ximbaar